su'aalahan iyo fatwahan aynu sheekha weydiinayno ilaahay ayaa amray wixii naga ishkaal gala inaynu culimadeena weydiino fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun su'aalaha ardayda xaggooda naga soo gaadhay aada bay u tiro badan yihiin waxaynu samaynaynaa inta waqtigu inooga saamaxo inoona suurto gasha ayaynu sheekha u bandhigaynaa su'aasha ugu horeysa waxay odhanaysaa haddii gabadho caydo ninkeeda iyo ninkeeda ehelkiisa oo uu yidhaahdo waan ku furayaa waad iga furan tahay xukumka furniinkaasi muxuu noqonayaa الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا عيد وحل إرادة وأخلاق إردقنا وناك سنين نبي جينو عليه الصلاة والسلام حشاقي أن المؤمن ليس بالطعان ولا اللعان qofka muuminka dhaqankiisa ka mid maaha inuu wax duro u caayo iyo inuu dadka nacdalo waa faasiqnimo waa qofkoo ka baxay waddadii saxda ahayd ee ilaahay u jeexay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun qofka muslimka in la caayo waa faasiqnimo in lala dagaalamaana waa dhaqan gaaleed ayadu markay gabadh ka soo fushana way sii fool xumaanaysaa oo sidaa xishoodku iyo dhowrsoonaantu dumarka ay ugu qurux badan tahay ayay cayaduna ugu fool xun tahay haddii ay noqoto mid ku dhacaysa ninkeedii iyo ehelkiisana waa fool xumo labaad iyaduna oo waa sii adkaanaysa marka waxaan leeyahay cayda waxaa la idhaahda guud ahaan qofka muslimka iska ilaaliyo gaar ahaan gabadhu ha iska ilaaliso cayda ninkeedii iyo ehelkiisa waayo waxay sababaysaa nolosha gurigu haddii uu sii jiraba inaanay hagaagin inuu burburana waa u dhowdahay ta markaa ku saabsan dee dalaaqa haddii ninku yahay nin furniinku uu ka ansaxayo oo qaangaadha oo miyir qaba oo dalaaq uu ku dhawaaqo uu yidhaahdo waan ku furay gabadhu way furmaysaa wallahu aclam jazaaka allahu khayra aljazaa wa axsana allahu ilayk su'aasha labaad aabbahay ayaa caayay diinta islaamka haddii aan ku noqdo caaq aabbaha caayay diinta sheekh diintu maxay ka qabtaa arrinka noocaas diinta oo la caayaa waa dembi weyn oo gaalnimo ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi walain saaltahum la yaquuluna inama kunnaa nakhuudu wa nalcab qul abillaahi wa aayaati wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum kuwa ku jeesjeesay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii qur'aan yaqaanka ahaa iyagoo qur'aankana u jeeda ayaa ilaahay wuxuu yihi haddaad weydiisa waxaa maxaa idiin geeyey waxay odhanayaan hadal badnaan iyo ciyaar baa noo geysay waxaad tidhaha ma ilaahay ma rasuulku ilaahay soo diray ma aayaadka qur-aanka oo diintii ayaad ku jeesjeesaysaa waxba marmarsiiyaa sheeganina iimaankiinnii dabadii waad gaalowdeen oo diinta waad ka baxdeen marka qofkaasi wuxuu noqonayaa haddii markii hore muslim u ahaa qof diintii ka baxay buu noqonayaa waa in diinta loogu yeedho ladhaa diintii dib ugu soo noqo oo waxaad ku gaalowday iska daa ashahaadana waxaa laga waaniyo haddii markaa uu toobad keeni oo u soo noqon waayo hawshu shacabka uma taalle waxay u taallaa dowladda iyaday tahay inay ku dabaqdo xadiidkii uu ihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sida bukhaari wariyey man badala diinahu faqtuluuh qofka muslim ahaan jiray diintiisii ka baxa ee ku soo noqon waaya dila
ilmaha ama qofka rag iyo dumarku doonayaba ha noqdo waalidkii dembiga noocaasa uu samaynayo waxaa la gudboon munkarka inuu ku inkiro uu ka waaniyo foolxumadiisana uu u sheego uguna baaqo inuu toobad keeno oo diinta uu dib ugu soo noqdo isagoo markaa isticmaalaya xikmad iyo hadallo wanaagsan taas waa waajib saaran laakiin inuu caaq ku noqdaa macnaheedu waxa weeye waa xuquuqdii waalidku uu ku lahaa inuu gudi waayo waalidku xaqa uu kugu leeyahay waalidnimada ayuu ku helay hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahay mar walba wuu leeyahay ilaahay subxaana wa tacaala waa ka yidhi laba waalid oo mushrikiina isagoo ka hadlaaya wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa adduunyada intaad joogto wanaag kula dhaqan asmaa bintu abi bakr radi allahu canha sida alimaam albukhaari saxiixsa uu ku wariyey waxaa u timi hooyadeed oo gaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay su-aal weydiisa waxay tidhi afa asiluhaa miyaan xidhiidhiyaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi silii ummiki hooyada ummaki hooyadaa xidhiidhi kaafirad baa noqotay marka wixii uu xaq kugu lahaa oo dee biri ah wanaagga inaad ku adeecda ah inaad caawiso aad u ixsaan samayso ah waalidku hadduu gaal yahay haddii uu muslim yahayba wuu kugu leeyahay oo gaalnimada waxyaabahaasi ku waayi maayo wallahu aclam baraka allahu fiika wa axsana allahu ilayk su-aasha saddexaad waxay ku saabsan tahay gabadhu haddii ay tahay dhakhtarad ma baari karaysaa qof nina iyadoo wax daruuriya aanay jirin gabadhu nin ma daweyn kartaa daweyntoo macnaheedu uu yahay inay dee ninkii taabanayso ama irbada ku muddo ama jidhkiisii waxa weeyaan hataa taabato iyadoo faxs iyo baadhitaan ku samaynaysa ama qalliin iyo waxyaabaha la midka ah hadday gabadhu ninka ajanebi ka taho xaaskiisiina aanay ahayn dumarkii maxaarimtiisa ka mid ahaana aanay ahayn asal ahaan arrintaasi mid bannaan ma aha oo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi laan yutcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiid khayrun lahu min an tamassa yaduhu yada imra'ati laa taxilu lahu midkiin mudax xadiida in madaxa laga geliyo ayaa u dhaanta inay gacantiisu taabato gabadhaan xalaalu ahayn yacnaa taabashadeedu aanay xalaalu ahayn nebi maxamed aynu garanayno inuu yahay rasuulkii ilaahay oo ilaahay u waxyooda u ilaaliyey ayaan dumarka gacan qaadi jirin odhan jiray innii laa usaafixu nisaa marka mar haddaanay daruure keenin arrintaasi mid bannaan maaha wixii ay daruura keentana qadarka daruurada ayuunbaa lagaga gaabsanayaa ee maaha in loola dhaqmo sida shayga asalkiisu u xalaal yahay wallahu aclam baraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk su-aasha afraad xijaabka ay dumarku yaqaanaan gacmoolaha inay gabadhu xijaab ka dhigatahay masaxba xijaabka qaab gooniya oo loo fasilo ama loo tolo oo shareecadeennu ay astaystay ama ay tilmaantay ma jiro laakiin shuruud buu leeyahay ahlulcilmigu ay ka soo saareen adilada qur-aanka iyo xadiisyada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam marka shuruuddaasi marada waa in loo eego shuruuddii waxaa ka mid a gabadha madaxeeda ilaa lugaheeda marada ay jilbaab ka dhiganaysaa waa inay qarinayso waa inay tahay maro qara leh oo midabkii jidhkeeda aan laga dhex arkahayn waa inay noqoto maro ballaadhan oo aan ku dhegahayn xubnaheedii aan sawir ahayn dumarkii saxaabiyaadka waad garanaysaan markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi waddada dhexdeeda ha marina ee dhinacyada mara markaad masaa'ida ka dareertaan markay dhinaca isku loohaan waxaa ummu salama radi allahu canha ay sheegtay ana almar'ata min asxaaba kaanat taltasiqu biljidaar xataa ina thawbaha layaclaqu bihi inay gidaarka isku dhejin jireen iyagoo ragga ka durkaaya ilaa maradu ay gidaarka ama ilaa gidaarku maradeeda u qabsado
مرادو ده هدي أي تي مرا قفك كل دجان جدار قبصان مايو قفك ودين عمري مرادو بلارنا قفك دين عصعته أيوم بيتاسي كسور تودا رك حجاب بلارن بيدو مركي صحابيات كوا يحرن كلين مرا قروحات وينان النقان مرادو قالد وينان الشبين يترجع قابك وطلنت هاي مرك اللي أجو وينان لمرين وحمرك أودوجا أما عن لغوش شدين كشروط ده سال لو يجي احتياب كم ركع جمع ولا هذا لا يقانه أنت بدن مرضى هبلوه أي كتوشان مرك هربوه مرة خفيفة ومرضى سدي واحد أوبه أنت عندي بلاغو نقضه وهاي كأنت تاسين وجوارد شركة وكده أو صوره حاجة صرنا وأود وبيه هاي مرك أنا كتلين مايو سيدا هاد ويا هاي ودن كان عانك كا إن يكون حدان وحويان دمركو هديس مرا أذق لقط طلا وإسلام مركا أنا وح قبل دي كل دجان آن وأهاين قاب كوسة ميسين يا هاي ده مركا لا إيجو قاب كا وطلي يا هاي ده مت شريعة ودي دي ما هو سيد حران وآ لكن صفات كي تلمامها أولي يا أو جيدون بانو إري هذا كتلين مايو إن هبلين وحدان والله أعلم. بارك الله فيك وجزاك الله خير الجزاء. سؤال الشباب محيدين تكبرتا قولك وقت قبل قرار سيدة الصلاة عن بابل تاسمت بنان معها وحاوي علماء دوكاه الله ننكو يساقوا أنه شيئين حدي او نييستا يساقوا إن قبر دا حاسكي سياتة مدقوا أن دا سمرك دماتان وفره أصابع علماء دا بدن كود ويديدان حديد دي اي تايميد لقوبه الشيئيو سنت بينو وده چوغينا اما بيل بارنتو اي تاي كاسوا نكاح المتعة نكاح المتعة ايال راه دا نكاح حسن نبيه عليه الصلاة والسلام وحاران تيميي سو شاق علي بن ابي طالب الى قيام الساعة الى قيامه دعي وحاران بودي علماء الاسلام نحاران ميدي سو اسكوافقين مرك لقى الرهبة كوا رافض روافضة مشي عادة فجاتي الدين تأت كوحويان وقفق ويجو الدين بكردكتا مرك أقول كنوع عاسي مد بنان معها وأنا نكاح المتعه الغش يجي حديث النبي عليه الصلاة والسلام. بارك الله فيك وجزاك الله خير الجزاء. سؤال شلحة قبله حتى كنت كان يسوع مسجد رقي الدمر قيود الجوعان بمعنى يقول تكنيا ما هو برنامج هاي جبرلو نقاب كير إسكا قادر نقاب كير إلى حدناتو قدام الرجع جنبي كايمش أي شوغان أي أفضل مثلا نقاب كنا مواجب بام سوى السنة ومثلا كل علماء سو خلافين إلى وقت جي صحابة بلغ صوب بلابو أنا هنا كل إلا هذا واحد كقنا عصنا هاي إن السنة هاي لكن سيدا أفضل كي وحي تهي في تندى نكفوغي رقا جنبيغا ميلاي كار كيان مرها دياي چوكتو إني نقاب كيادا حرناتو والله أعلم. بارك الله فيك. سؤال تطبار وحا سائلك سؤال سوقر يولي هاي وحا جيويلا نهاية الرولاك ناسيا ولا شغلي وان كشكيي بوالي رشكي الناس كانوا شجر شقي نيكا نوع عاصة مكرر جارو كرام هبر وداقو يعني سوا لبدي نهوية ايا ولا لا هرطا مركو ورا محرم يساقو قوماها سيديسة ورقا جنبيكا كا ايو كميدي هاي الهينا سبحانه وتعالى قرآن كوحكو شاك في سورة الأحزاب نبيك عليه الصلاة والسلام دمر كلو حلاليين كمديهين كوا يهبر وداك جيهين وبناتي خالاتي كواكري الله سبحانه وتعالى حنكو حلاليين هب لها يعني هبر يرها اي دلين تسيد واتا طلبات الرضاعة كسابسا ناس اني وضا تشقين رضاع وحو كمدي هاي اسباب تقول كو حالا تموبو ما حرم نمضونا اي كسقناتو لبدا حكومة يا كدشة لكن ده شروط بوليه شروط دي واحد كم مدة وفكو يساقو يارو تشيركي سودي عانا وكو كورايو
إنه رضاع دعي والله بدي السنادات سن الرضاع على رهضة إلى هؤلاء الوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين أبغى السنادات قف كعمرك يسوه الرأي وإنه دعي ساس وكل خمس الرضاعات وإنه نقضه سأحدثك عائشة مسلم ورين يوك وسجن فنسخنا بخمس معلومات فتوفي رسول الله وهن فيما يطلع من القرآن شن تاسمر كواين النقدان شن محققة والله هو هدي لقى شكية شن تمير دم استرمان مسوى حبا كديمان أحكام الرضاع السوق ما يصح والشك كم السوق ما يصح أحكام الرضاع أصلها وين الله بدن قفان حاران كلاهين ما حرمنا نسواهين إلا وحي كوكا لحاران تيموبان أما ما حرم وحويان أي سوقون نقضان أي سوقناتنا أحكام تاسي ما سوق بيسو كما رداد كشك سنتين شانتير ميو تشقي رضاعة سميوها مسو كيرا إن كحجاب التوية والله أعلم بارك الله فيك وجزاك الله خير الجزاء سؤال سديدة شيخ محي الدين تكفرت إن سلك لدل وشضاء أنباء أي مرصد أنباء أنباء المرصدة حمرد أنباء أي كشطاء قبرد إلها بعدد كيسا وحقلة تكوصة أبسنو حويا إن سلك إلا الدل وشضاء وحصحوا بنان معها أنا نوع مثلها غافك تركي سينو جوجويا ما ينو الدلدلونية مدو بنان معها وحياني شريعته فصحين تكلا وتشبه بالكافرات سواء كيسين دمك الجالدة هي كتيرتا وحكلو كتير ردي إظهار وزينة موتين وروح ذي هاي موتين سجبرو إلا أنت نقاب حرطة سنكر الدهب كحرر ميسو الدهب كي وين لاركه وين غرس وتشي جدا فوران دهب كي سنكر سكجحر ده ما وحي كلاس كقرحين سينو كم غضه إلا هنا سبحانه وتعالى وحويري ولا يبدين زينتهن وروح ده دا دمر كيان موتشين تي إلا هاي ودليه يتا مكتسب كا مثل حرداء يا سدهب كي وكلا يا مثل قشدو صدر كي وكلا iyo mid la ismariyaba marka arintaasi mid saxamaha mid banaan sharciyada ku banaana ma xamuradu waxaan u fahmayna inta waxaan cidiyaad dumar ku ay marsadaan asalahan haaraan ma hadaan dib kala aanay lahayn laakiin dalaba arimood baa in la iska ilaaliyo weysadii way celinaysaa oo sida deefiqiga ku dhigateen shuruudda weysada waxa kamida inaanu jirka marsanayn wax gaaray wax diiday biyo ina gaaraan marka waxaanu waa rinji marka maalmaha gabadhu ay tukanayso salaad ay ku waajibtay hadii ay marsato iyadoo marsanay ku weysaysato de weysada aan saxmayso weysada hadaan aan saxinna de salaad aan saxmayso taa way lagu baraarugsanaa talabaad waa in aan de tabarruj lagu sameeyin ila waa ziinadii quruxdii aynu sheegaynay هذه فريه مركامي ذا بالله ماريو وهذا نفريه أي موقدان والرجع الجنبي جاه أركيان يدنا متصح معها وإلهي سبحانه وتعالى دمر كواودي ذي وحي قروحها إن موتيان والله أعلم بارك الله فيك وجزاك الله خير الجزاء سؤال سكالا دتكم مركع القرآن كعلم السريان وحيدا صدق الله العظيم دوور صحة إلى سبحانه وتعالى رب الشاقي قل صدق الله قرآن كبوا لينوغ الشاقي إلهي سبحانه وتعالى رب الشاقي والصدق من صفات الله رنتنا صفاتك إلهي سبحانه وتعالى أي كمتح لكن قرآن كمرك الله نمائيه إن لغو عبادي استئل إلى صدق الله العظيم ما هامد كسوناتي نبينا عليه الصلاة والسلام يا صحابتي ستونا عبادتنا إلى كل قروح بناتا كما سوناني سي دليل بي وباهم تهاي شرعية وصغة مرة دانو نبينا القرآن كو ختمي تيرين صدق الله العظيم صحابتي رسول كناني كو ختمين
sida culimo waaweyn ay sheegeen sida sheekh ibn cuthaymiin oo kale raximahullah arrintaasi bidca ayay noqonaysaa oo nebigeenna qur-aan baaba lagu dul akhriyey cabdillahi ibn mascuud radi allahu canhu waa kii qur-aan ku dul akhriyey yacnaa rasuulka maqashiiyey iqra calaya alqur-aan qaala aqra'u calayka wacalayka unzil qur-aan akhri aan ku dhegaystay buu rasuulku saxaabigaa ku wuhi wuxuu miyaan akhriyaa kugu dul akhriyay iyadoo adiga lagugu soo dejiyey qaala nacam fa inni uxibu an asmacahu min hayri inaan cid kale ka maqla ayaan jecelay markii uu suuratu nisaa buu akhriyo uu soo gaadhay qowla allahi tacaala fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiidaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku wuhi xasbuka sadaqa allahu alcadiim nebigu ma odhan cabdullaahi ibn mascuudna ma odhan halkaa ku jooji buu rasuulku ku yidhi qaala faltafadtu ilayhi faidaa caynaahu tadrifaan rasuulka xaggiisaan eegay sababa labadiisii indhoodoo ilmaynayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam qur-aanku macnihiisa u fiirsadayo oo uu ku khushuucay marka hadalku saxba ha noqdo haba wanaagsanaadee laakiin cibaado ahaan meesha la dhigaya daliil bay u baahantay haddaan idiin sheego tusaale taa shabaha oo si fiican loogu fahmi karo waxaynu ogsoonahay salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay mid guud ahaan laynoo sharciyeeyey meelo gaarana waa la sharciyey laakiin ka warama qofku markuu hindhiso alxamdu lilaahi inuu yidhaa baa loo sharciyeyey soo maa hadduu salliga nebiga ku dara ka warama dhaa alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waabay dhacday oo waqtigii saxaabada oo cabdullaahi ibn cumar radi allahu canhu agtiisa nin baa ka hindhisay oo markaasaa wuxuu yidhi alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah cabdullaahi ibn cumar wuxuu yidhi wa ana aquul alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah macnaha waxa weye ma diidani anigu alxamdu lilahna ma diidani wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah salliga nebigana ma diidani walaakiin ma hakadaa callamana rasuulullah laakiin rasuulka ilaah markaanu hindhisnana muu barin inaanu xamdullaahi raacinno salliga nebiga marka waa arrin ay tahay qofku inuu fahmo in laga eego un maa hadalkani hadal wanaagsan oo macan ahaan saxa ma yahay waa in la eego halkan marka la marayo in la yidhaahdo lagu cibaadaystaa shareecada ma ku soo aroortay marka mar haddaana shareecada ku soo aroorin dee wuxuu hoos imanaya xadiidku uhi nebigeenu calayhi salaatu wasalaam man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa rad qofka sameeya camal aan shareecada ku sugnayn waa lagu celinayaa laga aqbali maayo wallahu aclam su-aasha turnaad haddaan sheekh ka adeegto dukaan iibiya sigaarka adeega noocaasi ma saxba sigaarka waxaa la yidhaahdaa waa shay xaaraana waxaanu xaaraan ku noqday dhibaatadiisa ayaa ka badan dheeftiisa bal dee qofka cabbaaya dheefba uma laha dhibaato mooyaane shayguna mar hadduu sidaa yahay magacu doonaya allahda waqtigu doonayanaa soo baxee shareecadu ma ogola waayo shareecada aada bay ugu soo noqnoqotay waxa laala wixii dhib sooca ah ama dhibkiisu dheeftiisa uu ka badan yahay inaad doomaha loo diiday naftiisana qofku ma dhibi karo cid kale ma dhibi karo laa darara walaa diraara buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaahayna waa ka yidhi wayasaluunaka can ilkhamri waalmaysir qul fiihima ithmun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima waxay aayaddaasi dejisay qaacido guud oo ilaa qiyaama shaqaynaysa oo shayga dhibkiisu dheeftiisa uu ka badan yahay xukunkiisu inuu yahay xaaraannimo ayay aayaddaasi caddaysay mar haddii markaa uu xaaraan yahay malaayiin qof baana sanadkii u dhinta warbixinada laga qoro haddii aad eegto waxaasoo kalena wax diinta xalaalku ah dhexdeeda ma noqon karo mar hadduu sidaa in lagama ganacsan karo shayga mar haddii la xaaraantimeeyo haddii la iibiyo lacagta laga helaana isagaun bay la xukumtay waay nebigu wuxuu uhi sa abuu daawuud wariyey in allaha idaa xarama shayan xarama thamanahu ilaah hadduu shay xaaraantimeeyo marka la iibiyo lacagta ka soo baxdayna waa xaaraantimeeyey ilaahay subxaana wa tacaala marka taa waxaan u sheegaynaa dadka ganacsatada ah ee sigaarka markaa ka ganacsanaya ama iibinaaya qofka markaa ganacsigiisa sigaar uu ku dhex jiro
inaad adigu mucaamalo saxa la yeelato wax xalaala aad ka iibsato ama aad ka iibiso xukumkeedu waa maxay. Labaynu kala qaadaynaa, haddaad garanayso salaan lacagtan mucaamaladu ay idinku dhex maraysaa inay tahay tii xaaraan tahay lafteedii, taasi ma bannaano, culimmadu isku waafaqsayn. Laakiin haddaad ogtahay qofka xoolihiisu inay xalaal iyo xaaraan isugu jiraan oo tii xaaraan tahaydna lafteedii gooni aanad u garan ahayn, ahlucilmiga qaarkood, ahlucilmiga waxay u badan yidhaha waa makruuh. Makruuh macnaa waa arrin la diiday, laakiin si go-aan looma diidin. In laga tago weeye haddii la sameeyo se lagu dambaabi maayo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam yuhuuddii ribada ku shaqaysan jirtay iyo mucaamalooyin kaloo xalaalaba, mucaamalad waa la yeeshay, mar wax ka iibsiyey, mar wax ka amaaday, mar hadiyaadkooda aqbalay. Marka guud ahaan qofka sigaara ka ganacsanaya waraca iyo diin ilaashigu wuxuu ku jiraa, iyo dacwaduba si isaga laftiisu u dareemo sigaarkan inuu dhibaato ku hayo u joojiyo, inaanad isaga waxba ka iibsan mid xaaraanta ka maran aad la mucaamalooto waxba inaad wax ka iibsato. والله أعلم. بارك الله فيك وجزاك الله خير الجزاء. سؤال شكو بيتمنا وحانا هاي أرضا يدقاتا علم جمال دقا سيدو قلنا دقاتا علم جدين دقا وحانا هاي هو إيو والد كنا يومان جعلا دقا شر الدين تا محان سمية بمحان دقلا طريقة هاي. Horta marka koowaad, haddii aad hooyo tahay maamulkaaga zawjkaaga leh, yacnaa ninkaaga aabbaha iyo hooyadaa maamulkaaga ma laha, wixii macruufee dee wanaagsan xaqii ninkaagu kugu lahaa iyo adeecitaankiisii la waajibiyey aan ka hor iman ahayn, waalidka waad ugu samafali. Laakiin maamulkaagu wuxuu ku wareegay zawjkaaga. Culimmadu waxay ka gaadhsiiyaan haddii ninku idhaahdaa bixin gabadha hooyadeed ama aabbaheed uu u yeedhaayo ninkay adeecaysa. Wa taacatu zawj muqadama calaa taacati alwaalidayn, taacad iyo ka amar qaadashada zawjka ayaa ka horeysa kana culus ka amar qaadashada iyo adeecitaanka waalidka. Waa markay labadu iska hor imanayaan. Taas horta waa masalo aan sideeda u baraarujinaayo. Cilmiga shareecada inaad barataa waa waajib ku saaran, gaar ahaan wixii fardu cayni kugu ah, adiga markaa faral si gooniya kugu ah. Oo cibaadaadka Ilaahay kugu waajibiya ay kaaga xidhan yihiin ama mucaamalaadka adiga sida gaarkaa ku khuseeya. Waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi talabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim, cilmiga in la barta waa faral saaran qof kasta oo muslima. Marka haddii waalidka uu ku idhaahdo cilmiga diinta ha barane iska daa ama kulama jecli, waalidkii taa ku adeeci maysid, gaar ahaan cilmiga fardulcaynka kugu ah, waayo waajib ka tag weeyaan macnaheedu. Waajib inaad ka tagtaana waa macsiyo, macsiyana makhluuq laguma adeeco waalid iyo cid kala toona. والنبي قال عليه الصلاة والسلام لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. مخلوق لقوا داعي مايو وح الله خالق لقوا عاسيه. لكن فهم سي والدك وديد مقى يحنونه وقد شوابنا فهم سي قيمة علمي قال الله يا هاي إن واجب يا هاي إن درجو يسرين الدنيا آخرة بل لقوا قاريو يغلفتو دتا فهم سي والله أعلم. بارك الله فيك وجزاك الله خير الجزاء. سؤال شهر بيتمنا قفت دمك عي ممايلي كتا آبه وردنتي إساق وواهي لنمدي سوق نوريه أصل كو حوية رقا إني رق ميران ميت كود إني رق ميران دمر كانا إني دمر ميران أصل كو سيدا mana bannaana inay gabadha nin maydho ama uu nin gabadh maydho. Maxaa daba laga soo reebayaa? Laba masalo qura. Masalada koowaad waxay tahay
gabadhu haddii ninkeedu u dhinto way maydhi kartaa. Caaisha radi allahu canha waa tii lahayd, low istaqbaltu min amri ma istadbartu lama ghasala rasuul allahi ilaa nisaa. Waa arrin i dhaaftay haddii hadda ay taagnaan lahayd rasuulka ilaahay calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay dumarkiisa mooyaane cid kale ma dhaafteen ma maydheen, laakiin waa arrin hadda ay dhaafto dibaan usoo noqonahay. Rasuulkuna caaisha radi allahu canha maalin ay cabatay oo madax xanuun iyo ay ka cabatay, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam low miti qabli laghasaltuki wakafantuki wadafantuki. Haddaad hortay dhiman lahayd caaishaay, waan ku maydhi lahaa, waan ku kafni lahaa, waanan ku aasi lahaa. Saxaabadan way ka ansaxday. Abubakar Asmaa bintu Cumays oo markaa xaaskiisii ahayd baa maydhay. Cali bin abi Taalib radi allahu canhu Faatimo xaaskiisii ahayd isaga ayaa maydhay. Markaa ninka iyo xaaskiisa mid waliba ka kale wuu maydhi karaa. Taasi adiladu way ku sugan tahay. Haddii waa xaaladda labaade, wuu yar yahay, ilmo yar uu yahay oo aan gaadhin dee xaal guur iyo waxaa loola hunguroodo. Dee marka horeba waa kii dumarka ay u banaanayd inay taabtaan, inuu iskala joogo xijaab la'aan, inuu dumarkii waxa weeyaan ku arko uu kula joogo, kaasna dumarku haddii ay maydhaan wax dhibaatii kuma jirto, iyadoo ay kasii fiican tahay raggu inay maydhaan. Wixii intaa ka soo hadha ma banaana inay dumar rag maydhaan ama rag ay dumar maydhaan. Marka gabadhu macnaha waxa weeye ma maydhi karto aabbaheed, aabbaheedna ma maydhi karo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inantiisii Zeynab markay dhimatay dumar baa maydhayay, markaa ay hormood u ahayd Mucatiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siinaya uun irshaadaat oo siday u maydhayaan iyunbuu u sheegayay. Uqsilnaha thalaathan aw khamsan aw akthara min dalika in raaytunna wajacalna fi laakhirati kafuran. Saddex maydha, shan maydha, ka badan haddaad u aragtaan ay u baahan tahay maydha. Marka u dambaysa noocan markaa kaafuurka la yidhaahdo nacuduga ka mid a ugu dara markaa biyaha jidhkana uu adkaynayaa duga xasharaadkii waxyaabahan uu ka eriyaa meydka, saas uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa culimmadu ay ka gaadhsiiyaan idaa maata rajulu bayna niswa aw maatat ilmar'atu bayna rijaal, maxaa la yeelaya haddii gabadhe ay ku dhimato meel raguunay joogaan oo dumar baanay joogin, amaba se ninuu ku dhinto meel dumaruun ay joogaan ee ragaani joogin. Waxay yidhaahdaan ma isma maydhayaan labada jins, waxaa la sameynayu tayamum lahu, waa loo gebagebeynayaa un. Dumarkaasi ninka way u gebagebeynayaan, ragguna gabadha way u gebagebeynayaan un, laakiin maydhisi ma jirayso. Wallahu aclam. Jazakallahu khayra jazaa wa baraka allahu fiika wa fi cilmik. Su-aasha saddexiyo tobnaad, shee qofku haddii qof uu dilo dabeetana la qisaaso, ma waxaa la doonayaa inuu qofka dambigu ka haro mise reerkii meydka ayaa dilka qofka la qisaasay lagu sabarsiinaya? Qisaastu waa wax la jideeyo ilaahay u sharciyeyey bicilmi wa xikmatihi. Qisaastuna waxay imanaysaa markuu dilku yahay camdi cudwaana, mid loo kasay, islamarkaa dee mid shareecadu fasaxdayna aanu ahayn xaaraan u yihi, markaasay qisaastu sharci tahay. Qofka dhintay eheladiisii ama dadkii dhaxalkiisa lahaana qisaasta iyagu ay doortaan, iyagoo arrintaa isku waafaqay oo isku raacay. Maqaasid iyo ujeedooyin baa laga leeyay sharciyeynta qisaasta. Waxaa ka mid a in lagu sugo nabadda oo dadka noloshooda la ilaaliyo, oo qofkii dambe naftiisu ay ugu sheekayn lahayd inuu dad laayo loogu quus gooyay. Okay, la yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Waa xikmadii ka mid ah in qofkan dhintay dadkiisii ay ku ciilbaxaan oo tashafi ciilbax bay u noqonaysaa, waanay sabirsiinaysaa. Dilku waa xaaraan, tawbad buu dee isagu u baahan yahay. Dembigaa dee qisaasta lagaga dhaafi maayo. Qofkii qofkan uu dilay xaqiisiina qisaas kaga dhici maayo. Si kastoo loo qisaaso, qisaastu waa xaq ay leeyihiin awliyaa uddam, qofka la dilay kuwii dhaxalkiisa lahaa, ama ha qisaastaan ama ha cafiyaan.
qofkii la dilay isaga wax ka khuseeya ma jiraan. marka isaga xaqiisi dhici maayo yowm alqiyaama qofkii dilay wuu sugayaa. oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi yajuthu almaqtuulu cala aljaada fayamuru calayhi alqaatil fayaquul yaa rabbi salaada bima qatalani. qofkii la dilay jidka siraad buu u jilba joogsanayaa qofkii dilay oo halkaas ku sugaya. markuu soo maraa buu ku dhagaya wuxuu ihi ilaahu kan weydii wuxuu igu dilay. ilaahina subxaana wa tacaala uu weydiinaya. marka xaqii qofkii la dilay marnaba dhici maayo, xaqii ilaahay toobadu ku dhacayaa. xaqa qaraabada qofkii la dilay wuxuu ku dhacayaa inay cafiyaan ama inay deema qaataan ama qofkii inay qisaastaan. laakiin kii la dilay xaqiisu dhici maayo ilaa qiyaamaha, xaqiisu waa u yaallaa. waxaas culimmadu yidhaahdaan kii wax dilay haddii towbadiisu ay wanaagsanaato ilaahay subxaana wa tacaala towbadiisa ma dayacayee, in kii la dilayna xaqiisa ilaahay uu siiyey yowm alqiyaama, kanna waxa weeyaan oo dee uu ka raalli geliyey ilaahay subxaana wa tacaala oo xaqiisa isagu uu uga gudo, kanna sidaa dee dhibkii uu kaga badbaado. waa wax ilaahay laga rajaynaya subxaana wa tacaala. wallahu aclam. baraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra jazaa. su-aasha 14aad, haddii la maano isqabaa ninkuna dibadda uu joogo oo biirka gabadhaa ku soo dilo, gabadhu ganacsi ma samayn kartaa? ganacsigaasoo ninku halmoogay. waxaynu ogsoonnahay gabadha xaaska nafaqadeeda masaariifteedu masruufkeedii mariinkeeduba dee wuxuu waajib ku yahay zawjkeeda ama ninkaasi u dhaxday nikaax uu hayo. waana min baabi tamliik sida saxda ah, oo masaariifteedii markuu siiyo way mulkiyeysa. haddii aanu siin ama ahaan bay ugu yeelanaysa wala muddadu haba dheeraatabe, ama iyadu dee ka cafido ama xaqeedii ha dalabto. masaariifta waalidka iyo awlaadiyadu way ka duwanto, mar haddii wakhtigeedii la dhaafo way dhacaysaa iyadu, laakiin ta xaasku kama dhacayso. iyadaana mulkiyeysa, wixii la siiyey haddii wax uga soo hadhaan way iibin kartaa, cid bay siin kartaa, oo ina dee ninkii u soo celisaa waajib kuma aha. wixii la siiyey dee inta iyadu isticmaalkiisa iskaba dayso ayay wax kale hawlo kale ay ku qabsan kartaa. calaa kulli xaal, masruufka uu ku siiyo ninkaagu adiga ayaa iskale, ama ganacsi ku gal ama wax kale ku qabso, waa milkigaagii. laakiin waxaan ina yaro xusuusinayaa un haddii dee meesha ay caruuri jiraan oo adigiiyo caruurtii laysugu keen daro, dee caruurta xaqooda haduudsiin, caruurta intaad cunaqabatayso dee beriis cadaad u kariso, lacagtii hagbad baan ku gelayaa iyo waa ku ganacsanayaanu noqonin, oo waxaad wada leedihin oo iyaguna intooday leeyihin, adiguna intaada ayaad leedahay, waxaad adigu leedahay aad ku tasarufi kartaa, laakiin tooda dee waa wax iyagu ay leeyihiin weeye. wallahu aclam. jazaaka allahu khayra jazaa. su-aashani waa su-aasha 15aad, sheekh khuruuj ma bixi karaa anoo wataa maxrimkayga, sidoo kale gabadhu ma safri kartaa meel loo soconayo laba bilood bilaa muxrim, bimacnaa iyadoon wax maxrama gabadhaasi aanay wadeen? gabadhu safar bilaa maxrama ma gelin karto, wixii dee daruura ay keentay mooyaane, sida inay dhul gaala joogto oo hijra ay ku waajibtay maxrabna aanay haysan. laakiin iyadoo daruura aanay keenin bilaa maxram ma safri karto. xadiid cadcadna nebigu uu kaga hadlay, laa yaxilu limra'atin tu'minu billaahi walyowmi alaakhir an tusaafira ilaa wamacaha duu maxramin minha. xalaalu maaha gabadh ilaahay aakhira rumaysan inay safarto iyadoo maxramkeedu aanu la socon. taasi waa taa. ta ku saabsan khuruujka, khuruuj kale waxaa looga jeedaan filay qoladan tabliiqa la yidhaahda waxay sameeyaan. horta maxaa loo baxayaa waa in laisweydiiyo. dadka qaarba waxay moodeen in magaalo laga tago oo magaalo kale la tago, ama xaafad laga tago oo xaafad kale la tago, inay tahay mashruucun wamaqsuudun lidaatihi, wax la sharciyeeyey diinta dhexdeeda oo sidiisa loo doonayo.
qofku safar uu geli karaa, safar waxaad u geli kartaa inaad cilmi doonato. Waa rixla fii talabi alcilm wax mashruuca, oo adiladu ay sheegtay qur-aan iyo sunnaba salafkeennii dadkeennii hore wanaagsanaana ay samayn jireen. waxaad u safri kartaa dee inaad dadka cilmi aad dheer tahay aad gaadhsiiso, oo aqoon aad dheer tahay dad inaad ula tagto oo aada u dhigto waxba inaad u sheegto. laakiin qofku inuu iska socdo uun isagoo aan isna waxba aan kororsan ahayn aqoon, cidna aan aqoon u kordhin ahayn, wax nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ka sugnaaday horta maba ahaba. oo nebigeennu dad culimaa unbuu diray, mucaad ibnu jabal buu yaman u diray, muscab ibnu cumayr oo qur-aan yaqaan ahaa waa kii madiine u diray intuu maka joogay si uu dadka qur-aanka u baro. nebi maxamed oo calayhi salaatu wasalaam dad caamo iyagu diinta aan waxba ka garan ahayn intuu u cumaamaday yidhi ducaad baa tihiine ordo oo dhaqaaqa, taasi lama hayo. dacwadda lafteeduna waa cibaada rasuulka lagaga dayanaya, lamaana hayo. suudha sheekhu lalbani raximahullah, rasuulka oo caalim ama dad culimo ah iyo caamo israaciyey wuxuu ordo oo dacwadda soo wada faafiya, taasina iyaduna ma jirto. dadka caamada diinta aan aqoon u lahayn waajibkoodu waa inay diinta bartaan, laakiin inay u cumaamataan inay yidhahdaan anigu ducaad baanoo diin fidiyaal baanu nahay, maxay fidin garanba maayaane. faaqidu shay laa yucxiihi, qofku waxaanu hayn ma bixin karo. wixii qofka muslimka intaa muslimiinta uu dhex joogo uu arko uu yaqaano inuu yahay wax sharci khilaafsan, cidda samaynaysa waan ilaahay ka baqdo iska daayo odhan kara. wixii laga tegay waajibee uu arko waa odhan karaa war waajibkaa sameeya, laakiin inuu idhaa daaci baan noqonayaayo dacwad baan anigu u wareegaya. haddii dacwaddu shuruud bay leedahay, shuruuddeedu waxaa ka mid ah alcilmu bimaa yadcuu ileyh, dadka wuxuu ugu yeedhay qofku inuu yaqaan. haddii kalena waxa weeyaan dee wuxuu kharibayaabaa ka badnaanaya waxa uu hagaajinayo. arrinta la yidhaahdo qofku intuu garanayo unbuu sheegayaana wax saxa maaha, oo qof la yidhi daaci baa tahay oo halkaasoo istaagay oo afka kala qaaday oo la yidhi dadkii wacdi ama muxaadaro u gal, waxa weeyaan wuu hadlayaayo mar haddaanu shareecada aqoon u lahayn xadiis mawduuco beena ayuu sheegayaa, masaa'il aanu garanahayn buu ka hadlayaa, caqiidi saxdeed wax khilaafsan buu ku dhawaaqayaa. marka arrin saxa maaha taas. dumarka aanu nimaadno, in dumarka dacwad loo saaro la yidhaahdo ama xarma la socdo mayaanu la socone, dumar baa u baxaya dacwad faafin. horta mas-uuliyadda dacwad faafinta guud ahaan ilaahay ragga ayuu saaray. wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxi ilayhim, nebi dumara ilaahay marna ma soo dirin soo moogidin. dumarkuna de weligood baa adduunyada way joogeen oo lama odhan, dumarka laftooda nebiyad u baahan ee heblaayaha loo diro nebi waxa weyna u noqotay waa hawl culus oo aanay qaadi karin. nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dumar saxaabiyaada waxa weyna inuu saaray oo mastuuraad iyo magac noocaasa intuu u bixiyey iyaduna wax soo arooray maaha. dumarka had iyo jeeraale la wada ee la yidhaahdo waa daaciyaad waa mastuuraadna, dad iskaba islaama iska culus iyo dad aan diinta waxba aan ka garan ahayn iyo waqtigoodu laga lumiya halkii iyaga la odhan lahaa diinta barta oo salaada iska saxa oo waxa weeyaan qur-aankii barta, waqtigun baa laga lumiyo waa lala gooyey. culimaduna saan u sheegaya u sheegano hadal anigu aan bilaabi maahee, culimadii waaweyneed casrigan su-aashaa lafteeda markii la weydiiyey sida sheekhii albani iyo xadiidka cilmiga xadiidka u yaqaana casrigan iyo sheekhii kale caqiidada iyo fiqiga ragga u yaqaana ka mid ahaa casrigan aynu soo gaadhnay ibnu lcuthaymiin, labaduba waxay ku jawaabeen dumarkaa la abaabulayo la odhanayo daaciyaad baa tihiin oo khuruuj baad u baxaysaan inay tahay wax bidco ah oo rasuulkeennii maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii wanaagsanaa quruuntii nebigu ammaanay uhi khayru naasi qarnii wax laga soo gaadhay maaha. gabadhu hadday cilmi leedahay gurigeeda ugu dhigi kartaa waxa weeyaan dumarkii qur-aankii xadiidkii caqiidadii. haddii ay meel ay isugu yimaadaan ay ugu tagto cilmiga ugu dhigto, taa saxaabiyaadka waa laga hayaa. caaisha radiallahu canha waana fatwoon jirtay cilmi badan oo xadiidka ku saabsanna dee waa laga wariyo rag bay dee u akhridayo waxa weeyaan ka qaatay, laakiin
وحي تاك بحسن قاب كان هذا يوسع تقاب شريعة كصار وريمها والله أعلم. بارك الله فيك وجزاك الله خير الجزاء. سؤال شرعي تونان شيخ مركا أي تكريسو جبرلو مقاني رسا سجودة واي أرنت كصابسا سجودة ما الصلاة تلقو سجودة يو قفك تكريا إنو بنايا مواجبة مسواجبة معها وأما الصلاة دي فقيو خلاف وكتشرو انت انا اخريا انا وانا الصحابة دي رسول كرضوان الله عليهم لبدا وي كسوغنا دين يغو مرا كحرانتا اني سجودين ايو اني مركي صلاة دي تكريا انا اسكف فيدي كيرين لبدا هو ثابت مركا واجب معها مركا قبردو هدي انا يرق اركا هاين اما بس وحويان ده محارب تيدون اي كل احتو كنيسو إني صلانة بنايسة سيقول سجودة أي أفضلة سي خلاف كبو حويان أي وقب حدا ورقا يوم بي كلامي تايرين تاس ولماذا نوحي لدينا الخروج من الخلاف مستحب وعلى اسكو خلافين اتسكي وعلى نحب بحضاء سيلا اسكو وافق سيها شرعي لماذا إذا اتصميسو أي للسنية حديثة ماشا مركا رقا جنبي كاهي أي تشوغان وحويان إني waxaa dhici karta dad istiraahada salaanta banay in de madaxii qayb ka midii ay muqdaan culimaduna waxay yiraahdaan wajiga qayb ka mid ah gabadhu inay qarisaa waajib ay ku tahay ee madaxa qarintiisii ba waajiba wajiga qarinti madaxa qarintiisuna ma dhameystirmayso ilaa qayb wajiga ka mid ah la qariyo marka hadii ay rag ajnabi ka ahay meesha joogan saana cawreedu u muuqan iskaga sujuudo حجابك وحويانا حرمت هاي سلادة دون إن شاء الله وحبنا قوم يسوع هذه كلام السيدة أفضل كاي وأين بنا يسوع والله أعلم. جزاك الله خير الجزاء بارك الله فيك وفي علمك. سؤال شو تطبيع تمنان شيخ مركا رموك ذا جيلو صوك كفارة كفارة كتك ما الله ما ليسكو حكسين يا أمبا ما ليسراعي كريا kafaaradu de way noocay badan tahay waxay ku xiran tahay kafaaradu noocay tahay oo soon badan oo kafaara uu Ilaahay Qur'aanka ku sheegay dihaarka waxa loo yaqaan oo ah ninku hadii xaaskiisii uu ku raado anti calaya ka dhahri ummi xaaskiisii uu ku shabahay mid kamida maxaarimtiisa dumarka xaaraanta ka ah marka la eego waxa weeyaan xagga xurmada ayuu kaga shabahay dihaar baa leeyahay kafaaradu soon baa ku jira oo biladu la soomo de tataabuc baa loo shardiyay فصيام شهرين متتابعين وحالا ماذا كفارة القتل هادو قفك وحدي له سكما وحدي له هي دانا كفارة الصوم با كتيرا صوم كالفتي سوى حويان تطابع وسرع سنة دا يلو شردي كفارة اليمين وكال قفك دارتي دارتي سيبو تشبيي أو خلافي أما إنو تشبيو دوني يابا أو إنتو كفارة قتو صوم كم يا تتابع لو شردي صد حمال متصالان اني اسكو خيغان صومنا غور مالو كفار غدان كرا marka arintu dhaartahay wa marka 10 miskiin qofku uu qoodin kari waayo adoon marku waayo 10 miskiin uu qoodin kari waayo ama mariya ay xidhaan u jari kari waayo saddexda kala dooranaya saddexda intu awoodo soomku kafaaro u noqon maayo saddexda midna marku qofku awoodi waayo يا كفارة يمينه دارتي سكفارة واحد نقول إنسان صدق معلومات صعبة صدق حسين يسكح حجار من إشارة تاعي قراءة عبد الله بن مسعود فصيام ثلاثة أيام متتابعات مثل دانا حتى قرآن مدد الصنعنا ده ويران واحد نقول إنسان مد حديث كي له حكومة مركا كاسينا وين يسكح حجوا مركا وحي ده صار ورتي تتابع وصار ورشر دلوقتي ده جاي يعني معلوم يسكح حجان وكوين الشيخنا يكمي انساسا لسكوح الحكسيني والله أعلم. جزاك الله خير الجزاء. سؤال شخصية النار شيخ مطامة كتابة برضو قرآن كاما مصحف كام مركان الدائر كاهين مايا وفان دائر عيني مصحف كما تابني لا يمسو إلا المطهرون بولي الله سبحانه وتعالى هدي الله رضا الله المحفوظ كان لوقت شهدانا سورة شيخ الإسلام رحمه الله تعالى القرآن هو القرآن كونه أما اللوح المحفوظ كيالو أما صاحفتنا كيالو
taabiciintina arrintaa iskumay khilaafin buu yidhaahdaa sheekhul islaam se kitaabkiisa sharxulcumda ku sugan. Marka saxaabada laftoodana waa ka sugnaatay qofku haddii uu weyse jabo isagoo musxafka gacanta ku haya inay musxafka ka dhigi jireen sacad bin abi waqaas oo kale oo ay odhan jireen orodoo soo weysiiso. Marka qofku haddii aanu daahir ahayn kitaabka qur-aanka inuu taabto maaha, qur-aanka dusha waa ka akhrin karaa laakiin kitaabka qur-aanka inuu taabto maaha, wallahu aclam. Barakallahu fiikum jazakumullahu khayran jazaa. Su-aasha 19aad, sheekh haduu ninka igu caayo diinta islaamka ma ka furmayaa amba gabadhaasi ma ka furmaysaa? Horeynu uga hadalay diintoo la caayo inay tahay gaalnimo. Marka ninku haddii uu diintii caayo taa isaguba uu qirsan yahay ama caddayn loo hayo uu yahayna qof qaangaadha oo miyir qaba, cidina arrintaasi aanay ku khasbin, macnaheedu uu gaaloobi weyn. Nin gaalana gabadh muslimadii uma ahaan karto xaas. Walaahunna xilnu lahum walaa hum yaxiluuna lahunna buu ilaahi subxaana wa tacaala. Iyo walaa tunkixu lmushrikiin, mushrikiintii ha u guurinina dumarka muslimaadka ah, xalaal isuma ah buuhi ilaahi subxaana wa tacaala. Ninka muslimkaaba loo xalaalaya gabadha yuhuudiyadda ama nasraaniyadda, laakiin gabadh muslimada nin gaali ama gaalan diintaba soo gelina noqda ama mid muslim ahaan jiroo diintii ka baxaye sinaba xalaal uguma aha, xaaladnabana xalaal uma aha. Marka nikaaxi wuu fasakhmayaa, dalaaq maaha, waa faskhi buu noqonaya. Nikaaxi u dhexeeya wuu fasakhmayaa hadduu ninku gaaloobo. Marka haduu kada jir waxa isweydiiyaan waayo hadduu toobad keeno ma meher cusub baa la samaynaya maya. Hadduu toobad keeno gaar ahaan intaa aanay gabadha ciddadeedu dhammaan, nikaaxii hore ayuunbay ku wada joogayaan, ee meher cusub uma baahna, wallahu aclam. بارك الله فيكم جزاك الله خير الجزاء. سؤال الله تعالى حين لا روح الجرا ولا مقرب نهاي أو كري لا رجوعا صلاة الرمان بتاع ويني إنك شيخ محان لك بور قام سمعنا صلاة الله أنت ودم بآدي أدوين هذه قفكو واجب نمدد بعنا وقلاين سيدك جود أما يستجيني واجب كتهاي inay gaalnimo tahay taa iyada waa la isku waafaqay. Haddii qofku wahsanayana culimo badan baa yidhi waa gaal. Horta nebigu kufri ku sheega ama kufri weyn ha noqdaba mid yar ha noqdee, alcaadu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaa faqad kafara buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka salaada ka tagaa uu kufri. Saxaabada rasuulkuna sida cabdullahi ibnu shaqiiq uu sheegay maa kaana yarawna shay-shay-an min alacmaali tarkuhu kufr ila salaa. Shay camaasha ka mida ka tegistiisa kufri umay aqoon salaada mooyaane. Marka arrin culus weeye salaad la-aantu, marka waa in la waaniyo. Haddii waanada markaa uu qaadan waayo dee in guriga lagu haysta maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi laa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun, laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun. Qof mu'min umayna qof kale la saaxiibin, raashinkaagana qof ilaahay ka baqaymiyo qof kale ha siin, yacnii qof macsiyo ugu xoogaysanaya ha siinin. Gaar ahaan haddii laysleeyahay erigaasi waxbuu u tari doonaa, waa intaa lagu dayo. Haddii laysleeyahay uu kaga sii dari doonaana, waa in taaliif lagu sameeyo dee aan la eriyin, laakiin waanadii lagu wado marba si loogu dhigo iyo dhinac lagaga yimaadaba, wallahu aclam. Jazaaka allahu khayran jazaa. Su-aasha 12aad waxaa soo qortay mucallimad, waxay tiri sheekh waxaan ahay mucallimad qur-aanka u dhigtaa ardayda laxaad kala gaar ahaan xagga maqalka, marka aan u akhriyayo ardayda qur-aanka inay saxayaan iyo inay qaldayaan ma kala garanayo, arrinka noocaan sameeyaan sii wadi karaya? Qofkii da haddii aan hadalkiisii aan la maqlahayn sida ay suurtagal ku tahay ayuunbaa qur-aankii lagu baraya. Marka laga joojin maayo qur-aankii oo in dee qur-aankii wuxuun ay ka bartaan ayaa u dhaanta shakila-aan qur-aan la-aanta. Qur-aanka ku adaga ay baranayaan iyagu dee ajir bay ka helayaan. Waaladii yaqra'u alqur'aana huwa shaaqun calayhi wayatactacu fiihi huwa shaaqun calayhi lahu ajraan buu nebigu. Qofku qur-aanka akhrinaya iyadoo ku adag yahay oo qur-aankii aada u qabqabanaya laba ajar buu leeyahay, ajarkii qur-aan akhrinta iyo ajarkii sabirka uu ku sabray arrintaa dee kuba culusba.
marka quraankii ha ka joojin ee quraanka u dhig adoo ku dadaalaya sidii aad u sixi lahayd sadidu waqaaribu haddii sidii la rabay la gaadi waayo in lagu dhowaado waa in la isku dayo wallaahu aclam jazaaka allahu khayra aljazaa su-aasha labiyo labaatan waxaa saaridan ay leedahay marka aad ku riyooto qof dhintay maxaa kula gudboon dee kolley riyada nooceedana way ku xidhan tahay oo riyada aragtay waa noocma marka noocii riyada marka la sheegaa dadka riyada fasira dee la weydiinaya laakiin guud ahaan waxaan sheegayaa oon waxyaabaha riyada fasirkeeda ay ku dara waxaa ka mid a qof dhintay haddii aad ku riyooto gaaraan riyadiisu ay kugu soo noqnoqoto gaar ahaan uu waalid yahay waxay idhahdaan yastasqiru maa ya'tiihi minka wuxuu yaraysanayaa waxa xaggaa ka imanaya bimacnaa sadaqadii maad bixin imaad ducayn oo kale ayay ka dhigantay markaa u ducee haddii sadaqadaad u bixin kartidna u bixi wallahu aclam jazaaka allahu khayra aljazaa su-aasha saddex iyo labaatanaad waxay leedahay qofku haddii uu weysaysto oo isagoo weysan qaba suuliga uu galo dabeetana uu soo meermaydho weysadiisii ma jabaysaa anaa qofku isagoo weyse qaba hadduu maydho weysadii ka jabi mayso meedhashada dee waxaba weysada jabiye ka mid maaha kale waxaa laga yaabaa in loo jeedo dee qofku hadduu cawradiisii tusaale ahaan uu taabto taasi weysada miyaana ka jabinahayn qadiyadda markaa ku saabsan jabinta cawradu jabinta taabashada cawradu weysada inay jabiso kolley waa maxalu khilaaf xadiidu talq ibnu cali odhanay inamaa huwa bidcatun minka badcatun minka ayaa ku soo aroraya xadiidu busra abi hurayra asxaab badan baa laga soo wariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi man massa farjahu falyatawada marka sidaa axwadka ahi waa inuu qofku haddii uu istaabto isagoo weyse qabay iyadoo wax xaa'il ama teedi aan u dhaxayn gacantiisa baabacada iyo faraha hoose iyo cawradiisa inuu weysaysto weeye sida wanaagsan ee khilaafka lagaga baxaya wallahu aclam jazaaka allahu khayra jazaa haddii gabadhu ay jabto iyadoon daahir ahayn sidee ayay u daahirsanaysaa sidoo kale gabadhaasi ma u bannaan tahay soo gelitaanka masaajid waxaan u fahmay kolidii taharadii weynadii looga jeeda qof meedhasha ku waajibtay baa isagoo weli aan meedhan jabay markaa meedhashadii baan u suurtogelahayn qofku ile meel walba kamuu jabine jirhkiisa inta bad qabta dee waa inuu maydho meesha markaa jaban kabniinku uu ku xidhan yahayna dusheeda ayuu masaxayaa waanu u gebagebaysanayaa marka saddexda arrimood buu kulminaya inta bad qabto uu maydho jabiirada ama kabniinka dushiisa uu masaxo iyo inuu u gebagebaysto saasi ayaa waxa weeyaan uu yeelaya mar haddii inta bad qabta meedhisteedu ay suurtagal tahay haddaan la maydhi karin inta bad qabta de waxay noqonaya qofku inuu gebagebaysto gebagebaysiguna waa tahaaru si ilahay qur-aanka uu ku sheegay walaakin yuriidu liyutahirakum maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj walaakin yuriidu liyutahirakum tahaaru ku magacaabay ilaahay gebagebaysiga marka haddii dee ay gebagebaysato gabadh daahira weyaan markaa masaajidka way geli kartaa wallahu aclam jazaaka allahu khayra aljazaa su-aasha shan labaatanaad marka aad dacwadda faafinaysid oo aad dadka dhexdooda ku faafinaysid dadka qaarkood xaggooda waxaa kaa soo gaadhaysaa filagaado iyo cayb markaa qofka daaciga ah maxaa kala gudboon aflagaadooyinka soo gaadhay qofku waa inuu u sabro oo nebi maxamed ilaahay subxaana wa tacaala sabir buu faray fasbir kamaa sabara ululcazmi min arrusul wasbir lixukmi rabbik rusushii ka horreysay u sabreen u sabir waa inaanu ku cibro qaato dadkii dee wanaagsanaaye ugu horreeyay dacwadda sida loo dhibaateeyey ee ugu sabreen waana sida ilaahay subxaana wa tacaala nebi maxamed uu faray oo nabiyullaahi muusa oo kale waa ku cibro qaatay raxima allahu muusa laqad uudiya akthara mima uudiitu fasabar nebi muuse intaa la dhibay in ka badan baa la dhibay uu sabray buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaahina subxaana wa tacaala wanaaggoo dadka la faro
يخير كل فافية ده الصبر كابك يسكوح يكسيه والتواصل بالحق والتواصل بالصبر قفكر إلى هيدا رجوي بكر وقاضية صبر كاسي واجب ده شرعي روا جدري هيدا عيد العاية إنه ضد كلا ترصد أو يسقى كجاسته أما الدعوة دي بإنه تشوتشيو إن الصاب يقول نقطه وحويا معها وضد كوا حاس مني وضد جاهلين أقوم به الله هذانه إلى هنا سبحانه وتعالى ده القرآن كوا حكوش يا جئن لجتشيس تو عباد الرحمن صفات كده لا يحكو دري والذين إذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما كوان دين تجرانا أما جرانا يوم كنا قمهاين أنا حراين مركوحهم كلها الله وكو هذا الكود السلام النقنيه كولق الصلاة يماها النبي يقول عليه الصلاة والسلام وحل المسلمين يدوا دكتين هذانا لما قسن شرين كوا قال هذا هنون كودا سبابتي سايوم بو كود دالي شرين كسوا شيء يربو كرهبو أني أور قدو يورط الله أتك قارب واحد كوا ورنا يعني أحمد مع الأحمدي يربو كرهبو يحو كرهبو قرر مايو إنه كود درنا وانش على أتك قارب واحد كوا ورنا يعني تكسل في يدي يعني تكوا سكمي عانو كو أمانين السلف يد معنا يدوام حي يعني النبي جيبه راعي صحابة الرسول كاد راعي وفهم كدين تيجي كديش يذكر راعي السلفية دوا أنت إن تسوي فهم تاوي السلفية وح السلف كورتا ومدن ده قيب تيجي ورصد حدي قرني الرسول كأمانة مجع السلف إسكاله النبي يقول خير الناس قرني والنبي محمد عليه الصلاة والسلام هرمود وياه السلفية هدي اللي رادا أما السلفية أنا صدح ذا قرنية ومدن وهرية سيدا قارك الله أماني وين لقو الضيضه وعلمك عملك عقيدة دي منهجك صح ذا فهمك قرآنك السنة لقديد وين تحص سلفية دو حزب ماها ضد كو حويانا إقلان ومضح يقا أقونيه مضح ومضح كده حيسان هاي له وين تحص سلفية دو وين سألو فهم مارك أقفك ينو السلفي نقضى دي أمان بابي وطايبة سلف راعي النبي الراعي صحابة الراعي قف كينو نقضوا مركا قف كولي سلفيات بات هاي ساقو دو حلقينو عيب وضيه وفصي روحة ترى هاوان هايو نبي محمد عليه الصلاة والسلام يا صحابة رسولك يا تابعين تي أتباع التابعين كوي وناك كو راعي وان كو ضيانا يا يو علمي غي قوا علمي قودي عقيدة دي وضضي دو عدي عبادة نقطو نقر دي نقطو واتودي لكن كما دغنا انه السلفيه ده كلمه لا اسكو قرخيه او موديل كعصري قف قره سلفي بان هاي قره اسقو ان لهين عقيدتي يمنتك يا اخلاق السلف اخلاق دي دقن النبي عليه الصلاه والسلام يا صحابته واني نغه موقته والدعوه ضد كما لا غارسينه واني كا موقته رحمه يا وناق ان الله تشعشها يا حكمه وكلمه بكلمه هاي كونك سنتاي واني دورته ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه وجادلهم بالتي هي احسن تدكو صدح نوع من جهل با خلط كصاب او نقدي دعوان الحكمه او باقدو معنيدو ياهي ان علمي برتو خي كخلدن جهل با كان جهل غينت كبيسو تدك قار وا غرانيان حقي ضد معارضين يا كور ايمانيان ما لكن قفلت با هيستا ايمان كودا ضعيفاي وأنا وباهين كواسي إلهي الحصوصية هي دار الآخرة قارنا مرم بي كاهر كينيا كوا لفتو دي إلهي محول وجادلهم بالتي أحسن سيدا أغفي عن أولا الدوط وارتو واني نياد صح تهايو وين الدوري سو دوط دو تشيدات كلا دي وين الدوري سو قف كان إنو إلهي كوها نونيو حقو إنو عدادو بعد الكورة دوط كا إنو عدادو داهو حويان وقا قادم المقصد فعلا كلمات ونكسن الدورة قفكا وشخص يجيس إنا دويررته أما وحيابها الدو آمنسي يعني مركبة إنا دويررته هذول المسألة دي علمي قادة فهمسين سكيلالي قف والبنا دي ضد أمفر عدي أقون له أي بقى مسألة علمية كدو دي كرت عدي أقون لبنا دي اللي قلت دو دي كرة وهدي عالمية جاهل أي دودان واسكو حيقيان هدي اللي بتجاهل أي دودان واسكو حراضيان حسو كرلين مايان مركاين دعوة داس والدعوة حقه والدعوة دي النبي والدعوة دي الصحابة والدين تي صح داهيد صافي داهيد حزبي أورور وحكم لوجود دوني يس والرضا لوجود يقانه ما أها وإن دين تي نبي محمد لقدر حلي يدو صافي الله برتال لوجود عمل فولدت كل جارسية تذكرنا وضد طريقه أما وضد أي واجب كتاي إن الراعان لكن
dadka xambaarsan ehel kawaahi rag iyo dumarba waa inay yeeshaan sifaad wanaagsan, shareecada waafaqsan, nebi maxamed ay kaga dayanayaan, oo dadku dacwadaasi ay ku aqbalaan biidhn illaahi tacaala. Wallahu aclam. salaantu marna waa bilaabis marna waa jawaab. jawaabteeda waa la isku waafaqsay waajibnimadeeda, qur-aankana waa lagu sheegay waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduha, haddii laydin salaamo mid ka wanaagsan celiya ama tii laydinku salaamay mid lamid ah. asalaamu calaykum haddii lagu dhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, mid lamid a asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. walaa riwaayadda ay ku jirta waa maqfiratu in la raaciyo sanad ahaan, waxbaa ka siiya oo kolley inaanay saxiix ahaynna way u badan tahay, wallahu aclam. nooca labaad waa salaanta bilaabisteeda, culimada badankood waxa waa sunni, laakiin sidaa saxda iyada lafteeda waa waajib. oo nebigu maruu ka warramay xaqul muslim cala lmuslim wuxuu yihi idaa laqiita fasalim calayk, markaad la kulanto salaan. markaa dumarka iyagu waysa salaamayaan, raggiina waysa salaamayaan, rag iyo dumarkii maxaarimta isu ahaa iyaguna waa isa salaamayaan. ragga iyo dumarka aan fitno inay salaantooda ka dhalata aan laga baqahayna way salaamayaan. tusaalaan dumarkii waaweynaa oo kale ninku waa salaami karaa, dumarka waaweyn oo kale way salaami karaan, laakiin inantii shabadda ahayd oo kale ninkuma salaamayaa. waxay taasi ku xidhan tahay maxaa ka dhalan kara haddii laga baqan inay fitna ka dhalato, arrintaasi albaaba wanaagsana inay furto waa in layska daayo. haddii kalena adiladu waa caam oo dee xaq ay muslimiintu isku leeyihiin ayay salaanta ka dhigtay, wax markaa iimaankii dhammaystirankiisiba uu ku xidhan yahay, la yskuna jeclaanayo ayaa lagu tiriyay, wallahu aclam. eedaanka hore waxaa la eedaamaa weli waaga waan baryin, maqsuudkii ujeeddada laga leeyahy waa maxay, si xadiidka nebiga ku timi liyastayqida annaa'im waliyarjica alqaa'im. hadee labada eedaan waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam aada bay isugu dhowaayeen, maa kaana baynahumaa ilaa an yanzila haada wayascada haada, waqti badani uma dhaxeen, qadar maa yuqra 50 aaya 50 aayood qadar la akhriyo, inuu kaasi halka laga eedaamayo uu ka soo dhaadhaco kii eedaanka hore eedaamay, ka kalena u weydaartay intaas u dhexaysa. marka waqti badan oo dee salaad lagu tukan karaaba uma dhaxayn, laakiin innagu waynu ogsoonnahay oo dee waqti hore eedaamaan. marka intaanu waagu baryinba ama eedaankii hore hala eedaamo ama yaan la eedaamine, waqtigii salaatuleylku weli wuu jooga. salaatuleylka waqtigeedu wuxuu bilaabmaa salaadda cishaaya marka laga baxo, ilaa waagu uu baryayana waqtigeedu wuu taagayay, nebigaana calayhi salaatu wasalaam sidaa caddeeyey. marka haddaanu waagu baryin ama eedaankii hore hala eedaamo ama yaan la eedaamine, salaatuleylkaaga waad iska tukan kartaa, wallahu aclam. su-aasha waxay leedahay haddii ninka loo diido gabadh amba inan oo iyaduna ay ogoshaa ninka inay guursato, ma guursan kartaa? waa arrin u baahan taxqiiq maxkamadeed oo fatwa aanay ku filayn. maxaa loogu diiday horta? waa arrin isweydiin leh. sababta loogu diiday waa maxay? diidmadu mid xaqaba mise waa midaan xaq ahayn? marka markay tahay qadiyadda dhacday oo taagan, dee maxkamad baa ka garqaadi karta. wadaad su-aal laga weydiiyey, fatwadiisa qadiyadaa laguma dabaqi karo oo lama odhan karo waa kii sheekhu uhi haddii laguu diido waxa weeyaan khalaas iska guurso. haddii markaa weliga uu diido oo gabadhii uu cadliyo, waa in arrintaa maxkamadda loo gudbiyo. laba midkood bay noqon inuu sabab sharci oo weliga ugu diida ay soo baxdo oo dee maxkamaddii ay weliga arrinkiisa ayiddo ay taageerto, iyo inaanu sabab la-aan dee inuu ugu diidayo sabab sharci aanay jirin oo la aqbali karaa, markaa maxkamaddu gabadhii ay meheriso. laakiin ma jirto gabadhii waa lay diido aanaa iska meersanaya ama wadaad meelaha iska fadhiyo dee qaadi maxkamadaha ka sharciyeysan aan ahayn baan ka mehersanayaa, iyadu marnaba sax noqon mayso. gabadha ama weli baa meheriya
أما حاكمك قاضيك أي مهرية لكن اسكام مهر سمي صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيك وجزاك الله خير الجزاء. سؤال شاعر سكاري رواطن حدينا أنت بهير منوري عين من مهر الكراء ولا ركين ولا ركين حد هويم حتى دانوا بهير نولين من مهر الكراء ويا ولالك حق هويو هدي أنا سكلا عصبة وهاي نتصالان هدي حقه يري كولالين حاكلا المادير يكين وعصبة ومركز وكلا دي وليه دي دي وكتيرا مركز يسيق الدور كيس اللي قاريد دي كويس كهري ماشا يكما قيم يسوق الكرا لكن ولالك دي هو يونا يسوق انت عصبة دي كومتيرو ولي قبر دومان وغضبا تسوامد أبو أدو تشوغان أبا عدنا بلغ ما ورئيسين كرو وإلى القرآن كوحو كشاقي إلموه إنو ياهيب إلهي وسيي والدك مركا إساقا إياه وحو إسكالي إياه وكالاوهي حتى ولالك الشقيق الأخو الشقيق إسكوه إياه أبين ومهرين كارو مرادو أبوه جوغو أبوه ما مهرين كارا أما عدا أبوه وكيشو والله أعلم. جزاك الله خير الجزاء. سؤال شو صدنا حديثاً لقول ليهاي إلا يلان تهديه وآكر إلوذيه محاد سمين إساه سدد وقاربه إنت وقوب بدنات سليده هاي وصوام فرلوق الليس الوغول لها إياد سوم إساه سونا ياشان واد بطسان إساه أديه وحكو سيجان سيلوغوه كبه والله أعلم. جزاك الله خير الجزاء. سؤال شاكو بي سلطن شيخ مرام حسن كلا شركة مالكة لينتا سلادو سمكو سلادونا مرنسو سلادنا مرنسو تكركريا أضوى شركة مرسلين مالكة مرلينتا وحنو ديگه ناسيس دا كي رعا مسانو كبالاران عنتوين كماليسو قرحين كراري حيابها عنتادا آم الله استعمالي كرا للتجميل وحن لانا نعم عنتوين كإلهي بحلاليي من فعادوا دونكم أجارها عنس تقرة والله استعمالي كرا اللي يسكت دوايو للتجميل اللي يسكت قرحية عم ببابيجا لين مالب كلها قبل واستعمالي كرتا واستعمالي كرتا وحويان للتجميل دري الحارة انتميني أنا متشرو وأنا وح إلهي حلاليي حلال نمدوا دون إلهي كم كوبين عنس ت يعبس تقرة تكوس أبسان صلاة من تكن كرتا وشي طاهرة ملبك اللي انتيو مركاي يقوم مرسان هدي اي صلاة تكتو دي صلاة دويوان صحيصة لكن ما في عن تاي مسوى لقى في عيه دو مركين ويدين الناي يدو ملبوتي يكو مرسي هاي اما اللين عما عم بباباي انا ضدك لكول انتو قرار مرتدة دي القابشو إن الشارع أوب حد وتشي جاقو مغدسة كلطح. اللي في عي صومها يا فالله وحق أن يتزين له سور النبي عليه الصلاة والسلام إلهي با أم ضن اللي سقر حيو. نارك أنا تعلي إن ضدكوا إن كوا أركان إلهي كور استاج. صورة ده أنا تعلي إن ضدكوا إن كوا أركان النفط هذا كله خشافه يصير إن ضدك الله هرتك تو إلهي سبحانه وتعالى لور استاج. مركا وجهكاغي iyo jirkaagi hagaaji oo nadiifi ilaahi ba ummadan buuri nabiga kaleey salaatu wasalaam ilaa suqurxiyo oran mayna salaadi way buureysa laakin sida fiican baynu sheegayna xaq ilaahi subhanahu wa ta'ala ku jiro wallahu aalam. Jazakallahu khayran jazaa. Sheekhu manaanta ay in gabadha marka la soo doono bimaana la kusayo laga eero kubanka iyo gacma waa sunne ninku gabadha u guursanayo inuu iska eego انظر منها الى ما يدعوك الى نكاحها ابو النبي waxaad ka eegtaa wax inaad ku qanacdo de sababa jirkeeda kamida gabadhuna inay ninka iska eegto iyada lafteedu xaq ay leedahay laakiin waajib ma hadde duuduub ka wala isku qaadan kara duuduub wala isku qaadan kara laakiin arintaasi xikmadda ku jirto nabigu noo sheegayo فذلك أحرى أن يؤدم بينكما معنى إنه جوركي نسيت شراء
محبدي يكل جعيلك وصي صعدا أي أرنتها سي صاب نقانسة لكن واتش ما صيم شجني أو أجمع لعند نكاح مجوركي وانصحيا أنت يا أبو هذا وننكو جبر دك أيجي كراه نصوص تو إيري حد ديما كرت علمات واتش جي كفين كي وبدير وعرضا وحي مركا يعني دجا ما قروحي ندي واتش جي كم وقانسة كعمها ندي إني قبل ويدا تهاي يعني هالبون تهاي ما لقى دريم يلقى جرية وسيف وقاد ويرادان وردي صور نقلنا ياه طيب لكن سنا صح دي واحد تهاي ما دام النبي جو بنية عليه الصلاة والسلام قبل ديوان أرك هاي ننكو إنه أجو صح هذا قاركونا الدبقين بس جاب ركلا قبل ديو دقوري جي إسكت شوك تو هوش إسكت كتيرت أنت بدن ما لا إسكت موضوع على جاي وين ray timeedu iska muuqdaan qoorteedu iska muuqato lugeeda hoose gacmaheedu marka meelaha gabadhu markay guriga joogtay hawsha iskaga jirto inta badan ka muuqda ayuu ninku ka eegi karaa wallahu aalam jazakallahu khayra jazaa sheekh mubarak taay hadii aad loo ku dhaariyo in aad aqbasho aan hadii qofka muslim kaay وكل هذا والله وحوات صمير الساعة وحنا ده واحد بيان وهاين ده وحق وكل اللي هاين الصمير صو واجب سماها ونبي حق المسلم على المسلم وح كدر إبرار المقسم أفكر دارتي إن ده دارتي ساس إلى فوش الصاب لاقو نقطة واحد بيد ده دانو قفكو آنو كنارن هاين إن أنا واجب إنه وح الدليلة أبو بكر رضي الله عنه يا ريف السري نبي جاك تيسة نبي عليه الصلاة والسلام يقول أصبت بعضا وأخطأت بعضا بردنا واد قرطي بردنا واد خلطي رسول كلا يكل الشيء يقول رسول كوما كلا الشيء ودارت ودي كلا الشيء يسمى لا تحلف بكل نبي عليه الصلاة والسلام دارا كتار وحلو الدل الشدين أنا واجب هاين قفكي دارتي يقول والله وحوات صبير إساء إنو حوية يعني دارتي لو أوفيا أنا واجب هاين لكن لو أوفيا وشي السنة أوفيا عن حقوق ده اللي يسكون ليه هاي كم ده أرنت صومالدو استعمالانو تسوها دوقف كورا والله وحاوات سمينيسا أما والله وحاوات سمين ميس لكن صومالدو حرادان إلهي بان كوكو داري إلهي بان كوكو داري هاي معنى وحيو تشي ده مان فيلي أسألك بالله مقع إلهي بان وحا أن كوكو ويديست وقف كوحي مقع إلهي سبحانه وتعالى وكوكو ويديستو مقع إلهي أديقو وينيني إن أدك أجيب توي أدي أنا ودم بياهين والله أعلم. جزاك الله خير الجزاء. سؤال شافر يصدر نك تدري طبعا مكان حجامي. رجع قبل حرام تكاي والله بنوع حرمات على التأبيد بصاب مباح قال حرام كاسي أبدي حرام وقال كواصا ما حرموه وصاب مباح أنا مركادي حرام كأنه قضي. كواس أيام مباح ومحرم محرم وأنا كحجاب أنا هين نوع اللباد محرمات تحريما مؤقتا بالغ راسي واختي اسم بحران وقين مركان نكو ديس النبي عليه الصلاة والسلام وعديه مقرسان كرو قبر إيه إدادت قبر إيه ولا شيء لباها بلود أو ولا لا يدد تندم بقران كابل قشاق وأن تجمع بين الأختين إلا ما قد سلف تكلم حديث كالنبي قال قشاق لكن إن كاس إنتو قبر ده حاران كي وانت قبر ده كلاي وده تشوغانون قبر ده كلاي ده كلاي تغان أما يكرد يمتو ده حاران كماها مركا كوة نعاسي محرمو ماها قبر ده مركا إن كا ولاشا قبا إددا عباريرتا محرم كو ماها وانين أجنبي كا سرقا كلا أجنبي كا يوم بلمي دي هاي إساقابان الدرم بقارهان كا ولاشا قبا ونبي قمركي لو يديي وحر إياكم الدخول على النساء دمر كيسكيل عليها وقليني أفريت الحم وبالين كورا ننكا أي ننكا قرابة ديهين على الحم والموت مركا تكاليضنا واللمت وهي علادة وحي تايدي وقف ريركي آدو قد هو عندي باطلق في لانهين مركا كوا صابي تايبا سيقارين إن لا يسكيل عليه إن بدنا وينو مقالي دعدوين مركي ليس كسه هالشيء ده
gabadhu ninkii walaasheed qabay kiedeed qabay kii habeerteed qabay sa maxram ko kale ay ula dhaqantay ceebo badan oo ka dhashay inuu kulli waa la maqlay wax dhaca weeye marka kuwaas si gaar ah bay tahayba inay gabadhu uga digtoonaato wallahu aclam jazakallahu khayra aljazaa sheekh gabagabaysiga maku tukan karaa laba salaadood nacam sida saxda ah gabagabaysigu waa tahaaro intaa uu shaqaynayo sababtiisi ay taagantoo biyo la-aan ama biyo la isticmaali kari waayey waa tahaaro ilaahay baa tahaaro ku sheegay walaakin yuriidu liyutahirakum nebiguna calayhi salaatu wasalaam tuhuur buu ku sheegay wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura dhulka waxaa layga dhigay goobaan ku tukado iyo waxaan ku tahaaro qaato iyo asaciidu tayib tahuuru lmu'min wain lam yajid ilmaa cashra siniin ciidda daahirkaahi waa wuxuu ku tahaaro qaato qofka muuminkaa xataa toban sannood daanu biyo helin marka maadaama uu tayamumka ama gebagebaysiga ilaahay tahaaro ku sheegay rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam tahaaro uu ku sheegay laba salaadood iyo ka badanba waa lagu tukan karaa waa sidii weysadii oo kale un alaal waxa weysada lagu qabtaa lagu qabanaya kolley dee kutubta fiqiga shaaficiyada ee aanu dhiganno ayay sidaasi ku taallaa inaan laba salaadood oo farale aan lagu tukan laakiin faral iyo sunnayaal badan waa lagu tukan karaa laakiin sidaan idiin sheegay waa sida daliil ahaan sax ah wallahu aclam jazaakallahu khayra aljazaa wa axsan allahu ilayk haddii aad mas-uul ka tahay caruur aad isu hooyo tihiin xoolahooda ma ka bixin kartaa sadaqada dadka waalan ama aan qaangaadhka ahayn qofka xoolaha mas-uulka uga ahi wixii ku waajibay ayuuba ka bixin karaa waxaan sadaqa aan ku waajibin kama bixin kartid waayo dantooda ma aha waxaana dantooda ku jirinna maalkooda lagama bixin karo wallahu aclam ilaahay wuxuu ihi walaa taqrabuu maala alyatiim ilaa bilatii hiya axsan yatiimka qofka waalana waa la mid ka yaree dee aad waalidkii tusaalan mas-uulu kaaga dhigayee aan qaan gaadhin isaguna waa la xukumun xagga maamulka xoolaha marka leega wallahu aclam jazaakallahu khayra aljazaa wa axsan allahu ilayk shee waxaad ku warantaa sawirada moobilka iyo guriga la dhigto maxaaraamba sawirka in la dhaqdaamo banaana wixii ruux iyo naf le sawirkiisa in la dhaqdaamo banaana waynu ogsoonahay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo safar ku maqan markuu guriga caaisho soo galay ee uu arkay daah sawir leh cadha ka muuqatay gurigiina dib buu uga noqday ilaa la googooyey waxaanuu nebigu sheegay ana almalaa'ika se bukhaari muslim ba wariyeen ina almalaa'ikata laa tadkhuluu beytan fiihi kalbin walaa suura malaa'igtu ma soo galaan guri ay uu joogo ama sawir u yaalo marka sawirada guriya waa in lagala dagaalamo waa khayr la'aan waa barako la'aan malaa'igtii ayay dhibayaan oo ay kaa eriyayaan waxa lagu sawiray wuxuu doonaya ha noqdo aalad waa kala duwanaan kartaa laakiin sawir waa sawir wallahu aclam jazaakallahu khayra aljazaa sheekh gabar baa soo qortay su-aashan waxay u taalaa sidan sheekh haddaan wiil ballan la galo oo aan u arko inaanu guurka u qalmin ma kaga bixi karaa ballanta horta ballanta la gelaya lafteeda ee culimmadu ka hadlaano waa laga wanaagsan yahay ilaahay baa qofka kale ballantu say uga dhab tahay lugooyaa ka dhalan karta inuu ninku dee inantii lugooyo oo rag badan oo soo marayna uu seejiyo guurkoodii isaguna dee arrintaasi aanay ka dhabaayin ma hadday ka dhabtayna aanay u suurto gelin marka waxa ballan la galaa ballan in la galaa sideeda waa arrin laga fiican yahay marka guurka laga hadlaayo haddii ay u suurto gelaysana ninku ha guursado gabadhii haddii kalena dee dumarka ah ula mid ahaato wakadaalika gabadha lafteedu waxba yaanay qof si gooni aan isugu xidhin saa la sheegaya qofkii waxaa ka soo bixi kara sifaad marka dambe ay ku karahiyaysato ama qof ka fiican baaba soo mari kara marka ballanka ku saabsan xagga guurka in la iska daayo haddaanu dee waqtigiisi aanu taagnayn oo sannado gabadhii oo odhanaya ninku isug wax laga fiican yahay weeye haddii markaa ila weli guuridin ma dhex marine
هدي أد كوارك توصفات آم في عينين حق الدين تاء أما الدبي عدا وحورن كرتهال كارن كهين وجوتشو كون الدم باب من ستة والله أعلم. جزاك الله خير الجزاء. هدي أد كوارك كسام حلا من كير مهلك أي كل هاي مقطع يا مهلك أسي نيكا. نعم وحق يدو هاي ليه هاي قف كون حق أولي إبراب الصمين كرا عدو كلها وكسامح كرا هدو نولي هاي هدو دين طبعا إلهي سبحانه وتعالى دي قرآن كسورة النساء وابكو الشهاجي فإن طبنا لكم منه نفسا فكلوا هنيئا مريئا وما هركي قبل دي اللي قد القيامها ننكو أوكوها الله أمو الصمائيو وحيابا قبل دي كو كلفين ما هركي كتناسوش وأنا أتحي أرين نفتي هذا كسر قضايا يدو أي كفر أحسن طور رالي أي كتاح مهر كيري كسامح هذا ما بريني كسامح مركا هدور دنتي هدي ونولي أبي وحق يدو أي ليه دايو وكسامح كرتاح انت بدان هذا كنت إشكالك كينان واتكو سابسان هدي ودنتي قفك دنتي مركا إبراوة لو سمين كرا قفك لا دينتي كبحين كرا لغو لها قفك لها وكنا في كرا والله أعلم. جزاك الله خير الجزاء. سؤال شاطر دراهم وحي نمر الساعتين لربه وكي جوهره وطن ليسوا به اليوم غير قاسم عن صحيح. نعم لو وقفيني ميلو تشوغان شردي ما لكن دوائر تشيران ضد ايغا وكيل كاهي لان نكاح وحو باهي قبول يا ايجاب وقبل دي دوائر ولي قيد تشوغو اما بس ولي قيد ميد وكيل كاه ايه دينا دوائن افتي لغا هيا او مرادي تاي قبل قان قادة ادي اي قورو رسو مرتين ور عدوائن لغا هيا اني كاي قوريين داني قورو رسو مرين اقو يران دوائن اعمستو مر كلنا ملقو قوريه ادي اعمستو معنى ادو او قلاتي وي ادو دي دين ولي قاس كو اعمستو ملقو سعود سيري هاي واي هاي نين كان عيد كوكيل وين تشوكتو والنكاح واق بشه هذا تشير تليفون كشلي وام سلدن وكل اللي ويدين يو دد باتشير تليفون ونسكو جورس هذا أو قبر با نينا لجرانا هاي بور نسوي اللي يو تليفون بيد سير سات تليفون بالقول هذا تليفون يو حن نكاح كمان صحيح وهذا الأمر يحتاط له أرن كاس وأرن آد الله إلى ليش رح هذا آد يحصل يسوع هذا يقول عليه marka waligaa daaru iman kara ama loo tagi karaay warqad rasmi ah oo lagu kalsoonaan karo oo wakaalada cid garanayso de meesha joogto ay u soo qoro laakiin mujarrad shalayba la weydiinayay in dabada ka soo hadlo oo gabadh Addis Ababa joogta ayan doonayeen in guursado waligeedina boosaas uu joogaay telefoon kula hadlo ii weydiin waxa wax sax ah ma noqonayaan wallahu aalam. هذا هو الأمر الذي يحصل على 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 الأمر الذي عيد لغا ديكتانا ما بنانا وعيد وشرعي وكتاب كي السنو عيد اي كان ديگان با عيد نقونا يا اما ميل هان نقضو لغو نق نقضو اما وقتي وحل سوع العلي با نقضي حديثي هان لسوع العلي نهين علمي وتصالة مركو افرتن قادو عبادنا هان لون نيو نهين يا رنت وايسكت هاي من عادو دي الاصل في العادات والإباح عادو ينكو حاصلوه يعني مباح تاي ومر ما مر والبا وقت قال لك قالوا لو سو علين مايو هو مر ون هلكاس لو جوجين يا دبيتو عبادنا لو ما هم السنا عادد واصل وحوائر مباحت هاي مره دي دليل دي ده وحويان انو جيرين عبادنا ده وخي لو ما نيسنا سين شيغنا لكن واي لغا الىاليو وان لغا الىاليو وحيابها استار نكون كرا وحان ان عقيدوين اي لا سودان ama ibaado oo kale loo yiraahdo niyiisan yiin waxyaabaha waxa kamida waxa loo yaqaan gardaajiska oo kale gardaajiska qofkii qof baa loo oranaya ha qaado ha la socdo inta waxa la aaminsan yahay qofka qaaday inuu la noqonayo
ولا دبي عاد مقرية تاس وكل واحد ماشي لقى سعر جرداد سكاي وحا لكن هدي وحويان حلويات إيو شراب إيو وحال إسكسة ما يستو وحاران وكلنا على الصمين أرنتنا عادونا إتاي عبادة أن لون يون وحد باتاتا سيم الله والله أعلم. جزاك الله خير الجزاء وأحسن الله إليك. أهلي أهل العلوم أنقنا شيخ قيمة أفضل سؤالي أن صعب أمي سيدة ولا سيدة وكتب أمي سجل روحي لنا الشيخة إلى أهل الميزان حسنان كعبو قدرة سؤالها يجرى بحسنة وحي أفهمه وحي كل يوم الدراسات الإسلامية واللغة العربية أرضينا قيمها يا قارئها يا تدركا يا أنشح البرن السيدة قيمة عبدالله الرئيسية محاضرة لنا يمنى أنية بحكومة أرضنا وحنا لدينا نهي إلى هاي ميزان حسنان كالذي صاروا هاي كان اليوم الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه جزاكم الله خير الجزاء وأحسن الله إليكن وغفر الله